ciidanka ciidamada booliska magaalada qardho ee xarunta gobolka karkaare ee puntland ayaa xalay xabsiga dhigay 13 askari oo ka tirsan ciidanka daraawiishta puntland kuwaasoo loo soo jeediyey eedeymo kala duwan askarta la xiray ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inay isku dayeen in ay xoog kula baxaan hub ku xariisnaa xerada tababarka ciidamada xoogga ee magaalada qardho balse booliskii ay sheegay inay fashilmeen wararka ayaa waxay intaa ku darayaan inay israsaaseen kooban ay dhex martay labada dhinac taasoo aan la sheegin waxa khasaaraha ay ka soo baxay waxaana amniga xarunta la wareegay booliska oo kaashanaya ciidanka madaxtooyada magaalada qardho saraakiil ka tirsan ciidamada booliska magaalada qardho ayaa waxa ay sheegeen askarta lagu eedeeyey inay hubka la bixi rabeen inay gaarayaan 20 askari halka 13 ka mid a gacanta lagu dhigay 7 kalena ay wiilal ku raad joogaan abka dahab laas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil ma ogtahay in shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab laas oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabbay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab laas waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab blas shirkado iyo shaqsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab blas waxaad adeega dahabbay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon adeega impesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab blas mar kasta iyo maal kastaba ku isticmaal applicationka dahab blas hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland